شركه مدحوينها ويلكي سودالاي او تكافورو لايدا ووتو ايا شيدالكا دلكا كينتا ولا بارلمان ما قبن كرين ولا عيد كلان قبن كرين رغي دول بانتا نو دامو شيدالكي رمضان در رمضان تيدي او نو جبنا marka ku yimaado ee kula halkaygi wuxuu sitaa 12 kun oo shilin waa hal litir lacagti waa sidii saakan u soo istaagnay 6 subaxnimo waayo caalamka shidaalka ma kicin caalamka shidaalka halka mu taagan yahay waxa shidaalkan uu kicinay waxa weyn ganacsatada maalmihii u dambeeyay gudahaanba Soomaaliland waxa aad looga dareemayay sarku caad u sareeyo oo ku yimid qiimihii hore ee shidaalka lagu yimin jiray taasoo ay cabasho badan ka muujiyeen dadka wata gaadiidka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa hadaba saakay salaadii hore ayaan magrafoon kala dhaxqaanay dadka iyagu gawaadhida ku dhaxwata gudaha magaalada Hargeysa iyagoo cabasho aad ka muujiyay qiimaha shidaalka oo sare u kacay iyagoo arimaha si ka hadlayna waxay yiraahdeen miyuu dumaysay karkacan inaba caadi ahayn ayuu shidaalku sameeyay iyadoo halkii litir uu istaagay 9500 shilin oo ay 10 litir u dhigmaan 5900 halka 100 litirna u dhigmaan 900 markii hore shidaalku aad iyo aad buu kulbu ka cayay kulbu qiimihiisu sare u kacay waxaasina waxa sabab aan oran karnaa xukuumadii oo aan barak shir saarin xukuumadii talada dalka haysay xukuumadda waqtigeedu dhamaaday oo aan cadaadis ba saarin eegi iyadoo ganacsigii iyo xukuumadina isku milmeen on shirkad madaxweynaha wiilkiisu dhalay oo takaafuro leeyna uu wato ayaa shidaalka dalka keenta ولا بارلمان ما قبن كرين ولا عد كلام قبن كرين تاني هو لو سهل هو لو سهل هو حلوي شكله حمر مسكين بقى مسكين لفول الله إيه ده كله هو شيء دانون عالم هو حن أركنا وظهرات ده يو سبدل ده فرا بدنا عربي كده عي حبة ديار ورودية أو فلس لقطرة أي أمضوا ككعب وكجدود يعني أرجيس الشيء اللي كملت جوسي أجت ملا سملا الملا جوسي أجت ملا waagu murku bari subax waxa laga siinaya 29 toban kala tir subax 29 baa laga siinaya subax hadii la doono 100 baa laga siinaya ganacsigu waa xoro iyo leeriyo qof walba wuxuu wax doono siinaya shidaal baa qaali garoobi doona iyo marka la yiraahdo amba bad baa xirmi doonta ayaa shidaalkii hore jabnaa ee umada jabnaanta laga geebin laha ayaa lagu kiciya shidaalku waa nagu qaali litirku wuxuu nagu marayaa 9500 waqtigii horena 6000 goog iyo 7000 goog abuha nugu qaali gareey shidaalkii ragii dhul baahantaa noo dhaamo ee shidaalkii rabadaan dar rabadaanteedii uu noo jabnaa imanka jaam ka dhacaya iyo shidaalkii oo qaaliya iyo dadkii oo lacaysan dadkan waxa ma haysto waa qoro 10 kun meesda oo iyo boortan iyo yarasa 10 kun ku shilin baad faa'iideysa oo 9 kun markaas ku shubta gaarigeed marka walaal shidaalku waa qaaliya dowladda dan waxaan leenahay shidaalkeen hoos noo gadinta 22 kun aan qaadno 5 litir baan ku shubin jirnay imma kaada shan laato kun qaado waa inaad laba litir oo 19 ku shubtaa 3 litir kuma geynaysid aw la shan litir baan ogeyn jirtay 3 litir baa gaaska soo dhimay markaa dowladda waxaan leenahay shidaal qoos u eego wallahi aad iyo aad buu noo saameeyay xagga dhaqaalaha wadankeena markii ay keenay jirtay shirkadda Haas Petroleum shidaalku wuxuu ahaa 6,000 maanta ay la wareegtay shirkadda Hono Petroleum wuxuu nagu marayaa 1 litir 9,500 shilin cilla cawdana ma jirto xukuumad loo soo bandhigaana wallahi oo wax ka qaban karta inaan jilin ma furayaa saa darteed wallahi aad iyo aad aad iyo aad qofkii marka ku yimaado ee kula halkaygi wuxuu sitaa 12 kun oo shilin waa hal litir lacagti waa sidii saakan u soo istaagnay 6 subaxnimo marka wax oran la wasaaradda ganacsiga jabhuuriyadda Soomaaliland wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxa laga qabto shidaalka kor ku yimid noloshii aad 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 noloshii saameyn badan buu ku yeeshay walaal oo sixirkiisii intii loogu talagalay uu dhaafay baalaha noocay ku shaqeeyeen waa shidaal shidaalka hadii aan baalaha la saarin de waxaan ku wareey shuuxud shaqeyn maayaan marka shidaal qaada waxaan leenahay qiimaha hoos loogu dhigo dadweyne laga jabiyo sixirkiisa dadweyne oo dadka iska dhaqaalaan iyo iska lacag laan ba jirtee lala saaro waa bishii Ramadaan anaga aad iyo aad buu noo saameeyay waxaan ku wareey basasku waxaan shidaal ahayn kuma shaqeeyaan dhowrkii qaadaan iyo shidaalku isma laha dhaqaale baahsanaa ma halka ka jirta marka waxaan leenahay dadka hoos loo eega shidaalka qiimaha hoos loogu rido ilaa 2 bilood shidaalka cirku marayay wuuna kasii kordhayay dhibaato gaarna uu nagu hayaa mar haddaan dadka baabuurta wato ay ku socdo sababtoo ah hadii shidaalka ayaga hore qiimahan imu dhawaan jiray 8 kun soo mu dhaaf jiray iminka 10 kun buu afka la sii gelayaa waana
مامولكا يدك شرك شيدالك كينو وحبي يكون وزارة قراصية ووزارة كسي حتى الشغلة دي شغير كان قيمة شيدالك نقول كريوي إذا إنه ميت قارك ليت مرجع وزارة ده قناصية كا يقنا عصت هذا شيدالك بقى وحلو لنا هنا يجيبوا هوس هو يعني قيمة شيدالك ويا عالم شيدالك موقعين عالم شيدالك الكل متاعين واحد شيدالك موقعين وحوي ما قناصت هذا يو وزارة دي قناصية كوش غلة هي طبعا واحد طلابها كقاعدين سعر قارنا نوشرين مرك والله هي قيمة هالشيء ذلك مرك الله يبي حالة دلوا بيشوف مسالونا مرك واحد إن شاء الله كل يأكل شيءنا إن كون قار دامين أو كينان عامر عبد الرشيد عبد الله عمرو يباش ورك الصاب مجلد هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوك على قوة لهين وغوتشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقوا لنا هذا البقم حق اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركة عيارها يا أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يا جوب تعد الشقو فضلا نجلس حريد نمبر كجابن 121